Jir Cali Madobe oo hore u sheegay inuu ka baxay xisbiga Ucid ayaa sheegay mar labaad inuu dib ugu noqday xisbigaasi. Waxa uu sheegay sababihii keenay xisbigaas inuu hore uga baxo inay ka yimaadeen isaga oo raaligelin arintaasi ka bixiyay. Ragga joogay ee xisbiyaanka xisbiyadu way ka baxaan, meel kalena way u guuraan. Anigase may dhicin inaan meel kale u guuro. Asbaabihii aan kaga tegay ee aan xisbiga ahayn markaa ay talaayiga ahayd inaan u gudbiyo farinta xisbiga isagoo taladii ku jiro maan arko uu qaatay wixii ay dhibsadeenna aan imikadanna ka raaligelinay. Xisbigan xisbiyada dee laiskama tegi karo oo meelaad 15 sannadood ku jirtay iyo meel kale isku mid maaha. Marka almuhim xisbiga haddii aan isqabsanno iyo haddii aanan isqabsanba kulleyba aanu ku dhex jiro manisarka haddana marka meel aan ka tegi karay ma. Ma la odhan karaa siyaasadda iyo xisbiyada ee siyaasi jiir xisbi kalo galo amba uu furan ayagu waa siday dad baa is odhan karaa iskumaan dayinba inaan meel kala tago iskumaan dayin. Horena waan u sheegay arrimahan lahaa ayuunban intii fushanayay arrimihiina waxna way iga suurto galeen waxna way ii dhadhow yihiin insha allah. Waxyaabihii markii hore aad Ucid ka baxdaad ku arkisay dhaliishii soo imikaba ma taagna wax isbuu kiun maa maya horta dee xisbiyadu imika way mashquulsan yihiin oo doorasho iyo diiwaangelin iyo diiwaangelin kaloo xisbiyadu ay baarlamaan iyo gola degaan isu diyaarinayaan ayaabay ku mashquulsan yihiinoo wax kaleba ma taaghelayaan iyo waxyaabo kaloo la faro. Laakiin dee axsaabtu kolley markaad eegto guud ahaan waa isku wada structure structureka ama ha la wada fuliyo ama barha dhinaaday qaab dhismeedkeedu waa isku mid. Laakiin horaan kuugu sheego wixii aanu isku khilaafnay xisbiga wixii anugu aan uu dhibsaday xisbigu waxa weeyaan waan ka raalli geliyey. Wixii kale aan anuu talooyin ahaana iyagoo fara badan baaba la qaatay aan isku khilaafnay wuxuu ahaan riyaraa Cabdirashiid riyaraa waan anuu aaminsanaa markaa in aan xisbiga aanay u banaanayn ba isagu inuu Cabdirashiid riyaraa ka hadlo oo doorashooyinka la gelaya ay baarlamaan iyo gola degaan ahayd labadaana uu xisbigu uu u baahan yahay inuu garan saayay helo inuu xubno baarlamaan la helo xubno gola degaan la helo labadabana maanta aanu haynin oo ay labadii xisbiya kale sifo qeyro sharci ay ula joogaan baarlamaankaygii urur baa lagu noqday xisbi baa lagu noqday golayaasha deegaankana kulmiyaaba haystaa. Marka taa darteed ayaan anu u lahaa warriyar raaxa jooga dee aynu inagu gala diiwaangelin doorashada baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka markaa riyar raacwo kaa joogo waxaan u haystaa in taladeedii la qaatay tii ay dhibsadeen ahayd inuu rada la furo alxamdulilahi. Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.